سرقال بوليس أه أيا إسكود الدليم مقالدة مقدشو وحل الديارة عبد القني بشير حسين dadan oo ahayd mid naxdin leh ayaa waxa ay la yaab iyo murugo ku reebtay shacabka ku dhaqan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir gaar ahaan dadka degan xirada ciidamada ee Sheeler loo yaqaan kadib markii uu qof ka tirsanaa ciidanka booliska oo si weyn halkaas loogu yaqiinay uu isdilay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cali Said ayaa waxa la sheegay in uu xarig qoorta surtay sidaasna uu isku daldalay si aan wax badan uga ogaano dhacdadaasi ayaan waxaan booqanay xirada Sheeler oo ay wax ka dhaceen halkaas oo aan kula kulannay dad u badnaa deegaanka iyo ehelada marxuumka deeqa axmed oo ah xaaska marxuumka ayaa warbaahinta kula hadashay halkaas waxaana ay beenisay inuu ninkeeda isdilay waxaana ay sheegtay in ay socdaan baaritaano ku aadan dilka allah u naxariistay gaashaan la dhexay cabdi cali said magacayga deeqa axmed baan lahaa waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla maamadii islaanta uu qabay xaaskiisii baan ahay caruurtiisii waa kuwaana sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah meeshaan baanu deganay deegaan ku ahayn waxaan la ku yoolgeliyay shalay in la yiri dhulka waa la duminayaa ee maxaad uga bixi weysay wixii talayaan u meelay aaday meelan aan garanayo ma jirto haddaadan bixin wixii yiri waan kaa duminayaa dumi yuri talanshano shaqada kuma qabsanaye waa la wacay xafiiska talada waxaa laga wacay guud xafiiskii buu tagay waxaa lagu yiri soo xukayn baa loo soo dirayaayo guddi baa loo saarinayaayo oo guraayo ku laabo xalay saddex saac baanu kala seexanay goortii aan seexanay shan saac baan ka seexnay annaga goortii aan seexanayna saakad aan soo baxnay laba saac ibara la marayo meydkiisa waxa dhexdiisa lagu arkay ciidanka un baa na tusay meesha jooga waana la gelay qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan waalaayay moota ay jugsisay moota jugsisay way jirtaa laakiin ma waalayn wax cudurna ma uusan qabin nin reeriisa dhaqanayo shaqadiisa aadayo dantaas yaqaana uu ahaa hadda intaasan social media ay madaxdu u sheegayna madaxdu way ogtahay wax isdala ma jiraan waa lagu daba joogaa waa la soo wacay waa loo sheegay culayska jirana dee ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay ma jirto wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhacdadaas oo ah mid dhif iyo naadir ah caruurta derbi jiifka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya duruufo adag oo dhanka nolosha ah warkan waxaa soo jeedinaya wariyeena Maxamed Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ilaa dardii gacal ku naadeeyo barashada gudafada gabadha waa qurxoon oo boos xiro la baaday faaluu baaday dacal barkiisa kusoo dhawaa bas studio lam flam fashion niga Aamir aqligiisa ayaa ugu sheekeeyay inuu leeyahay cod halaasiya waa marka uu isticmaalo maandooriyaha xabadta kooladu waa balwadu wax u dhimeysa maskaxda iyo jirka isticmaala halkan waa eelgaabta Muqdisho derbi jiifku waxa ay ku leeyihiin goob astaan u ah oo qof kasta uu ku yaqaano kuma seexdaan joodare iyo meel dhinac dhigashada ku wanaagsan mana cunaan cuntooyin nadiif ah duruufahani muddo ayay ku soo caanamaalayeen balse midda ugu daran hadda waxa ay tahay dhaxanta roobka ka daaya Muqdisho saymaadkii maxamed aalina li tahaa hooyi aaba noo yalaa kasoo tagi meel kuma ogi afgooyan deganaa dayid naana heeso cari jiifan mahay meelan jiifan maaso ciiddaana jiifana habeenkiin waa dhacmanaa walaal kooladan todoba sano noo jira aan bilaabay adani waakna saxo buuskii baa dhaxanay rabbi uu dadashay unguradii noo keenisay ungur noo keena adiga waaridka ma jooga waajiba waaridkeeda maxaa ugu tag weyday hooyo iyo gurigeed guri maxaa dhaqalada maxaa intay ku maata maxaa guri lama laakiin habeenkii meeshaan dhaxanta roobku miyaa dhacda roobka markuu da'ay maxaa dareentaa qabo baan dareemaa bustana ma haysana dhex waxaana ma haysana qabo baan dareemaa waya maxaa jeclaan lahayd in la idin keeno busta kow iyo macal raashin cunto aan duuninaa anaan halkan iyo lab maacuunina nolokan baan duuninaa marka uu kulaylku jiro waa dhibanayaal marka uu qabowgu jirana waa dhibanayaal ma haystaan hooy ay ka galaan labadaasi xaaladood ee isbeddelka cimilada waalid iyo walaal mar hore ayay ku kala guureen oo waxa ay qaraabo leeyihiin caagagan ay afka ku haystaan haddaba su'aasha la isweydiinayo waxa ay tahay yaa daryeelaya derbi jiifka marka laga yimaado dhibaatada haysa waxaa jira mid ay bulshada iyo deegaankaba ku hayaan iyagu waxaa ka mid ah dhinaca nadaafad xumada iyo in ay la hadayaan wax walba oo degan siday ii sheegeen dad degan meesha ay derbi jiifku joogaan waxaa jira goobo ay ku daryeesho dowladdu
caruurta uu nasiibkoodu xumaaday balse kuwani waa inta ka soo hartay kuwa fursada u helay in la xanaaneeyo waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan ay helaan wasiirka gaashaan dhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo wariyaha maxamed axmed jimcaale ayaa warkan eegaya wasiirka wasaaradda gaashaan dhiga xukuumadda Soomaaliya mudane xasan amar dambe ayaa maanta isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo waxay gaareen magaalada Baydhabo xarunku meel gaar ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya wasiirka ayaa markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee shaati guduud airport ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyay ujeedada safarka uu ku gaaray magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isagoo xusay in maalinta biri ah halkaasi uu ka furi doono tababar loo sameynayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed salaatu wassalaamu ala sharafil mursaliin sayidina maxamedin wala alihi wa saxaabi ajmaciin aad u mahadsan yahay taliyaha qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo maanta uu joogo caasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo runtii inuu igu soo dhaweeyay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin asigii sarkaalkeenna dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin bacda salaam sida uu taliyaha idin sheegay waxaa maanta soo gaaray koonfur galbeed soomaaliya ama qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inaan birita aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno oo muddo socon doono runtii sideed week ama sideed toddobaad uu socon doono aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta lixdanaad ay ka faa'iideysan doonaan taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ku sugan runtii muqdisho tababaro badan aan siinay maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii cudurka ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ummadda soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed la dhiso in lala imaado istaraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqi bashbash runtii maanta waxay ahayd soo dhaweyn waxaan rajeynaynaa berita inaan ciidankan aan la hadalno runtii aan rajeynayno in ii sheeg ay tahay guul usoo hoyday ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaanaan waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta lixdanaad runtii u bilowday oo bilow fiicana insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay ka wada faa'iideystaan aad iyo aad nooma santee dowladda soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo ay dib u dhis ugu sameynayso ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyadoo ay ka caawinayaan qaar ka mid ah dowladaha caalamka war dhowaan soo baxay ayaa tilmaamayay in ciidamada midowga yurub amaba ururka midowga yurub ay soo celiyeen taageerada dib u dhiska ciidamada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ay ku bixin jireen oo hore ugu dhawaaqeen in ay hakiyeen waxaana tallaabada haatan wasaaradda gaashaan dhiga ee tababarka ugu furayso ciidamadani ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ee loogu furayo deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ay qayb ka tahay qorshe dowladda soomaaliya ay u diyaarisay in dib loogu soo celiyo tayada iyo cududda ciidanka qalabka sida soomaaliyeed halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta shabeelle ee muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka degay magaalada Khartoum ee xarunta u ah dalka Suudaan waxaana la filayaa in Abiy Axmed uu dhexdhexaadin doono hoggaamiyaasha militariga iyo hoggaamiyaasha dibadbaxayaasha si xal looga gaaro dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan Suudaan tan iyo bishii Abriil xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Abiy Axmed kulamo kula qaadanayo Khartoum madaxda golaha militariga iyo mucaaradka dadaalada nabadeed ee uu wado Abiy Axmed ayaa imaanaya maalin kadib markii midowga Afrika
oo Suudaan ka joojiyay xubinnimadii ururka ilaa dawladda rayidka laga dhiso. Ugu dambeyntiina ciidamada mucaaradka ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday magaalada Tripoli ee xarunta dalka Liibiya. Wararka ayaa sheegaya in xogaga daacadda u ah General Khalifa Haftar ay adeegsadeen duqeynta diyaarado dagaal kuwaasoo gantaalo ku riday garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kumanaan qof ay ka carreen magaalada Tripoli tan iyo markii ciidamada Khalifa Haftar ay duulaan ku qaadeen magaalada laba bilood ka hor. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka Liibiya kaasi oo u dhexeeya ciidamada dawladda iyo mucaaradka fadhigoodu yahay bariga dalkaasi.